Sidee baad dambaal barasho ugu bandhigi lahayd boqorka ama boqorada aad gacloote barbaartaba dhammaantood kala soo dhex baxdee hadda kugu beertay howlaha? dambaalka barashada kalgacal waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bahda ku hadasha afka soomaaliga, gaar ahaan dhallinyarada oo baahi weyn u qaba habkay u bandhigan lahaayeen barasho kalgacal haddii ay maagaan. waxaadna dhambaalkan kaga bogan doontaan tallaabooyinka ugu habboon ee loo baahan yahay in la sameeyo bilowga barashada kalgacal. ka hor inta aadan barashada kalgacal bandhigan, waxaa jira qodobo la adkaynayo ku dhaqankooda. haddii qodobadaasi la waayo, waxaa xaqiiq ah in ruuxa baraadis leedahay uu kaa shakiyo islamarkaana uu ku rumaysan waayo. sidaa darteed, waxaa kula gudboon inaad fiiro gaarahaad u yeelato qodobadani soo socda: isku taxalluji ama ku dadaal sida aad barashadaada si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu bandhigi lahayd, taasi oo aan ugu gon leeyahay si kafool kafool ah ula kulan ruuxa aad doonayso in aad barato. barashada caynkaasi u dhacda waxay boqolkiiba boqol ka kalsooni badan tahay tan la ysku weedaarsado fariimo qoraaleedka ama wicitaanka maqalka ah iyo weliba aaladaha kale ee lagu xiriiro oo internetka qayb ka yahay, kuwaasi oo shaki badan geliyey dhallinyaro badan oo loo soo bandhigay barasho ugub ah. ka fogow beenta iyo barobagaandada oo mar weliba runta beegso, taasi oo keeni karta in dhammaan dadka oo dhammi ay ku jeclaadaan. midaana ogow, beenta waa xaaraan ayayna ku baran walaal, waxaadna ka shidaal qaadataa mahmah soomaaliyeed oo odhanaysa beentaada hore runtaada dambe ayay u basbaxdaa. taasina micnaheedu waxa uu yahay beenta waa caqabad hortaagan horumarkaada goor weliba. sidaa darteed, mar weliba isku day inaad xaqiiqda abaarto si ay kuugu hagaagto barashadaada una noqoto mid markaasi miro dhal yeelata. erayada ka soo baxaya afkaaga waa inay noqdaan kuwo ka fiirsi loo yiri, kana fogow in aad kula degdegto ruuxa aad barashada u bandhigtay. waan ku jeclahay iyo hadallada la midka ah ee ku habboon xilli dambe, waxaana lagama maarmaan ah in aad murti ku hadasho si lagu maqlo islamarkaana loogu xiiso oraahdaada oo dhegtii maqasha ayna marnaba ka caajisin una riyaaqdo. intaa markii lagaa helo waxaad haysaa dhabihii toosanaa ee barashada, waxaadna isku diyaarisaa in aad daaha ka qaaddo hadafkaada qarsoon ee ku aadan barashadaada kalgacal adigoo adeegsanaya orhata fatiran ama geeraarka soo socda.
barashaduba kala duwan midda beenta lagu laro raad weeye badiyo wadnahaga uu siiye haddii aan bayaaniyo baaqayga waxa uu yahay barasho kalgacale bannaanka ayaan ka hadlayaa beenbeen hadday jirin mii baxnaaninaysaa haddii aad baqayso weli aadan bislaan buurta waan ka degayaa baxsanay ama baxsanow ha fududaan bogsin weeye barashadu aan boog lahayne bogga waan ku saarayaa ilaa aad ka bogato barbaartuba dhammaantood adaan kaa bidhaansaday haddii aad baqaysana bixin maayo sirtanada baahi maayo weligay jawaabtaynu waa baad baahidayda tiro iyo biyo aan ku oobaxee ha ilaawin baxsanow ama baxsanay gabaryahay dee aan isbaranna runtii nambarkaada keen aan isbaranna runtii balwadmalihii beenta xaaran weeye laakiinse muusigaygi wey runtii dee fanka waan ka bixi dee saad raabtaan huna yeelayaaye i imow huna qalbi qalbi indho si walbaba huna kaama maarma e waxaa laga yaabaa inaydin qanci wayso tixdii hore hase ahaatee geeraar kale oo ka duwankii goor dhoweyd aan idiin tiriyey ayaan halkan idinkugu hayaa ka bogasho wacan waxaan kuu rafaadaba ramlay ama rooblo waan ku helaye imise ayaan ku raadiyey raysan waayey awga ruux kuu wardinayo kuu riyaaqay baan ahay anna aan kuu ru sheegtay ha iga roorin inan yahow ama inan yahay kuma rabo xumaanoo naftaad raali gelisaye sida rays qabow camal qalbigaad rushayso rubaddiiyo beerkiiyo rugtigii badix adigaa degay ha iga ruugin talada oo uga fekir sidii roon saadaasha riyadiiyo igu raac kaliya laab haddaad ra'siga sari iyo rubadda aad iqabato igu ruugta noolkana anna inaan ku riixeen rabbiyow alla rabbiyow ku garadsi iyadoo dadka aysan isku fahan ahayn ayaa waxaa dhici karta in geeraaridii hore halka ay ku biyo shubanaya la garan waayo islamarkaana uu yimaado jahwareer hor leh sidaa awgeed ayaan jeclahay in aan mar kale aan idiin soo xulo tix bayaaninaysaa hadafkaada ku salaysan barashada kalgacal taa oo aan isleeyahay waa loo riyaaqi doonaa ee maqal wanaagsan daraartiiyo habeenkuba wax walbaa dhacaayo dhabti waa adduunyo ayadoo lays dhuganayo lama wada dhalane dhammaysow ama dhammaysay walaal barashada ma dhibsataa dhanka ay ku socotiyo dhiisheed ma cogtaa dhaydeed ma listaa dabadeed ma dhantaa wanaaggeed ma dhowrtaa subagga ay dhalaysiyo dhuuxay leedaha iyo dheefteeda ma rabtaa anna aan kula dhigaalshe baldhadhimi ujeeddada dhabti waxaan rajeeyaa inaad iga dhaqaaqino dhibtan aan igu cidlayno dhammaysay ama dhammaysow maxaad odhan dhulka inta aan ku noolahay kaa dhaqaaqi maaye jawaabtaada ii dhiib bil kastoo dhalatiyo gugii dhammaadiyo xagaagii dhibca iyo deer kasta dhexdeediyo dhamac badana jiilaal adaan kaa dhursugayaa dhinac waliba waa khayr jawaabtaada ii dhiib ha igu dhowran xaajada adaan adaanka dhursugaya faahfaahin kooban oo ka tarjumaysa bandhigga barashada kalgacal
kadib marka aad dahaad uga rogto barashadaada cusub tix iyo tiraab waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato aad iska ilaaliso degdega iyo salfudaydka fursad uu kaga fakaro ama ay kaga fakarta si ruuxa aad u bandhigtay barashada caynkani oo kale ah soomaalida intooda badani waxa ay jecel yihiin arrin u baahan waqti dheer inay ilbiriqsi gudihiisa ku soo koobaan kuna sameeyaan taa oo aan marnaba suurtagal noqonaynin haddii salfudaydkaada sidaa yahay waxaan ku odhan lahaa sida hore uu yidhi abwaanka soomaaliyeed maxamed ibraahim warsame hadraawi salfudaydkaba xaawuu jannadii ka saaraye ruuxaad sugayso maqan waa la saadaalshaaye sahan waa la dhowraa waa inaad mar kasta maanka aad ku haysaa barashada in ay tahay wax la beerto oo dhib badan loo maro haddii lagu samrana dheef dheef laga helo